booqashadan wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta uu ku gaadhay howlwadeen ka tirsan howlwadeenada telefishinka qaranka Soomaaliland oo dhowaanaha baa howlaha caafimaad u jiifay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ku weelinayay maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Ugu horeyna madashaasi waxaa la kooban ka jeediyey Axmed Abakar oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta oo tilmaamay in wasaaraddu ay iska xil saarayso qof kastoo ka mid ah howlwadeenada iyo baahda ka howlgasha wasaaradda warfaafinta. Aan ducaynaa Axmed, aan ducaynaa mas-uuliyad baa kulli madaxda wasaaradda ka saaran shaqaalaha oo dhan. Waxaana runtii sharaf ah in wasiirkii iyo madaxda dhan halkan maraysa ay adiga dartaa maanta halkan u yimaadeen si ay xanuunka kula dareemaan. Shirar badan oo wasaaradda ka dhacayna waa lagaga hadlay arrintaada caafimaadka. Kale wasiirkuna isaga dee safarka hogaaminayey, daryeelkaaga xagga caafimaadka dee dhaqaale tahayna wasiirkaa go-aamiyey. Aad iyo aad baan kugu ducaynaa. Waxaana rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad shaqadaadii kusoo noqon doonto. Maareeyaha telefishinka qaranka Soomaaliland Khadar Maxamed Cakule ayaa isna iftiimiyey inay Ilaahay uga baryayaan muwaadinkan inuu caafiyo, isla markaasina mas-uuliyad ahaan ay ka war hayaan xaaladdiisa caafimaad. bismillahi raxmaan raxiim. Waan ducaynaynaa marka hore Axmed oo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta gaar ahaan telefishinka qaranka ni sawir qaado hawl karaa. Marka hore Axmed, waan ducaynaynaa Ilaahay waxaan u baryaynaa, weydiinaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo, qalinka u gelina Ilaahay u yasiro oo u fudaydiyo insha allahu tacaala. Wasiirkaa nagu horkacayay muxuu ahayay salaantana nagu nimid, waxaanay xanuunkuna wuxuu ka mid yahay un arrimaha waa aayad, caafimaadkuna waa aayad Ilaahay, xanuunkuna waa aayad Ilaahay. Marka ku samraynaa Axmedna insha allahu tacaala aad ku samirto, anaguna aan kuusoo ducaynaynaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo isna madashaasi ka hadlay ayaa Ilaahay uga baryay inuu caafiyo muwaadin Axmed Muuse Xuseen oo ka mid ah howlwadeenada wasaaradda warfaafinta. Waxaanu tilmaamay wasaaradahan in ay ilgaar ku eegi doonaan dadka jilicsan iyo qof kasta oo howlo ay ku soo fool yeelato. Waxaanu Ilaahay uga baryay inuu caafimaad waafiya siiyo. Runtii waxaanu halkan isku nimo waa laba miduna, waa midna waa salaan inaan ku eegno bal xaaladaadu siday tahay. Qodobka waxa weeye inaan ku ducayno, marka horta ugu horeyn Ilaahay waxaan ka baryayna caafimaad degdeg ku siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayna qalitaankan inuu ku fududeeyo, waa mid runtii aanad muddoba ku raagin. Ilaahay kaa dhigaya shaqadaadii iyo faamiligaagiiba aad ku soo noqoto. Qodobka kale meesha jiraa waxa weeye isku faamili baynu nahay, qoys baynu nahay, wada la yidhaahdo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iska war haya. Wiigaasna hawshaada waa la ogaawinaya, waan lagu yiman uun sanduuqna waanu leenahay dee, oo sanduuqa wixii lagaaga goyn karana waa lagaaga goyn, wixii kalena anagu kula qaban karnaana diyaar ayaanu, maxaan ku dhahdaa ayaanu kula nahay. Marka insha allah waxa weeye wax walba waxa ugu muhiimsan inaad niyadaada geliso, inaad Ilaahayna barido, aamintana inuu maxaan ku dhahdaa aad ka kacayso, oo niyaddu waa waxa qure qofka ugu weyn ee ay tahay inuu magaranaysa ogaado Ilaahayna isku xidho ogaanadeen, maxaan ku dhahaa inaanu wax dhibaatay aanay gelin. Intaas kadibna Axmed Muuse Xuseen oo ah howlwadeenka lagu soo booqday isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa uga mahadnaqay dhammaanba mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta kormeerkan ay ugu yimaadeen, isagoo uga mahadnaqay dhammaanba shaqaalaha iyo howlwadeenada kala duwan ee wasaaradda sida joogtada ah ay u soo booqdaan. Fiican caafimaadku aad iyo aad u maasan wasaaradda warfaafinta, wasiirka iyo dhammaan shaqaalo dhan intaasoo dhan la duwooga inuu u yimanayo shaqaaluhu uga warhayano halkan maalinubla ugu soo booqnayn. Aad nooda maasanta wasiir, aad iyo aad nooda maasanta. Waxa kastana Ilaahay baa keenay caafimaadkuna waa xanuunkuna wuxuu ka mid yihiin itixaanka dunida loo joogi. Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta waxaa kormeerkaasi uu ku soo maray qaybaha kala duwan ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isagoo bulshada guudaan ku dhaqan isbitaalkan oo Ilaahay uga baryay inuu caafimaad sare ahna siiyo.